jabhadaasi meesha haysata ee nidaamka qawleysateed ee mataqaana ka jira gobolada Waqooyi sida waxa dhawaan ku sheegay dadka gobolka ka soo jeeda waxay u haystaan SNM tayna daalimin yihiin dadkooga xasuuqdo laysay tabuuse dadka oo la dagaalamayaan kamid ah anigu oo diyaarka u yahay la dagaalamo inkastoo horgala ahna waxa leeyahay halka maxamed abiib ku jira maanta aad gali doonta ilaa garxaji soo la khalday oo maanta la leeyahay waa markii nida lahayo muuse oo ma ogola mana aaminay xitaa muuse inuu ma aaminay xitaa inay xitaa meesha yimaadaan marka muuse meesha boqortooyir buu ka samaysanayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdikariin iyo bulshaawi media iyo cidda kugu xidhanba iyo inta daawanaysa inta daawan doontaba madda soomaaliyeed shacabka riyaawada state movementi waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaan soo laabto su-aashaasi ee gobolka xaaladda gobolka waa la socotaan malanaya dee waxaa taniin media ku jira xaaladda gobolku waa cakiran tahay waxayna maraysaa meel fiican bay maraysaa oo muuse uu gaarsiiyey dadka reer awdal inay mataqaanaa maanta ay karkii iyo dhirigii waxa maxaa ka keenay kuleelka inay dadku karaan oo ay bannaanka yimaadaan oo waxaa dhacaya u dhaco wax muuse uu keensaday iyo jabhadaasi meesha haysata nidaamka qawleysateed ee mataqaana ka jira gobolada Waqooyi waxaana leenahay waa soo gabagaboobi doontaa dadkuna diyaar waxay u yihiin maanta inay gobolka laga xoreeyo dulmigan iyo waxaan mataqaanaa sida goofanaha ku naaxay afar iyo soddonka sano oo dul fadhiyey marka xaalado badan baa ka jira xaalada maxamed abiib oo xildhibaanka laga doorto gobolka awdala oo mataqaanaa hadda xidhan oo u afduuban maxaan kula saddex nin ilmaadeera oo muuse biixi maxaan kula ninka haysta nabadsugidda oo ilmaadeer yihiin iyo ninka la dhaha maxkamadda jooga oo warankaas soo jaray rag saddex nin oo ilmaadeer hore u sheegay maxaan kula xildhibaanka wuxuu saddexdaa nin baa haddii waxay gaadhaan loo haystaa maanta hadday waxay gaadho tiyo maanta dhacday oo xildhibaanku waxa uu sheegay SNM buu ka hadlay oo wuxuu yihi SNM anagu ma nihin waa runtii anigu waan ka hadlay in badan dad badan way ka hadleen reer awdal SNM maaha SNM iyadoo wadata dhergigii Ethiopia Migisto Haile Mariam oo hogaamiye ka ahaa ayay soo gashay gobolka awdal waxaana muddo 24 saacadood ku dishay dad ilaa 2500 qof gaariya ku dishay marka maanta dadkii la sheegan lahaa maahaba islaam baa shalay ka hadashay waxa tii reer awdal waa SNM reer awdal meel ay SNM ku yihiin ma garanano milanihin sidaa waxa xildhibaanku sheegay dadka gobolka ka soo jeeda waxay u haystaan SNM tayna daalimin yihiin dadkooga xasuuqdo laysay waana hadal biyo kama dhibcaana wey marka dadku waxay ku diidan yihiin waxaanay ahayn dema noqon karaan reer awdal SNM meel kama soo galaan nin baa ka mid ahaa oo ladhaha cabdiraxmaan waa tolwada baa loo bixiyey macnaha tolkii meesha ma joogo nin aan tolkii joogin baa la rabaa in la idhaahdo reer awdal waa SNM kii SNMta ka mid ahaa ee la socday baa maanta yaa maanta been meelayo briiskii u meermeelaya oo mataqaa naftu haysaa marka SNM cid baa ku shaqaysata xataa beelaha garxajis iyo mataqaa rag badan oo kale oo saraakiil ka mid ahaa oo SNMta ahaa maanta waxba kuma hayaan waa kuwa maanta banaanka wareegaya ee laleeyahay mataqaana ay laguma aamini karo wax laga soomaaliya laguma aamini karo maqaasi mala sabaasho marka ummadiiba loo kala abtiriyeyba marka reer awdal xaqiiqa soo galay SNMta marka SNMta caadiga ahayd ee saaqa dhexdooda ku jirta dad ka mid ahaa baa laleeyahay lama aaminayo marka nin kale maxaad u malaynaysaa maxamed abiib waa xildhibaan saamayn ku leh bulshada soomaaliyeed iyo gobolka awdalba waana meeshii laga soo doortay waa xidhan yahay waa afduuban yahay cid buu afduuban yahay annaga ka awdal state mufan ahaan waxa noo qorshaysan halganku intuu doono ha nagu gaadho meeshaasi inaan kala dirno ayaa noo ballana meeshaasi inaan kala dirno oo shacabkayga kicinno oo dadkayga kicinno oo dadkayga runta u sheegno meeshan inayna meel ay leeyihiin aanay ahayn meel maxaan ku raadaa ay ku abtirsan karaan wax ka sheegan karaan ay sheegan karaan in badan baad maqashay reer awdal oo oran jiray hooyada somaliland baa nahay for the last 5 years ama 7 years miyaad maqashay reer awdal oo leh hooyada somaliland baa nahay way soo dhammaatay marka annaga ka awdal mustaha waxa noo qorshaysan inaan dadkayaga ka saarno waxa lagu shubay ee ahaa somaliland qaranka maanta reer awdal qof odhan kara qaranka ma jiro taas waxa daliil u ah xildhibaanka maalintii uu hargeysa ka soo baxayey dadka soo dhaweeyey hal qof oo caalamka maamulka hargeysa sitay ma jirin taasi maxay ku tusaysaa inay dadka shacabka reer awdal ay gaadhay wacigii iyo mataqaanaa iyo maxaan ku dhahay ay gaadhay mataqaanaa xaaladu gaadhay inay ka tanaasulaan ka baxaan waxaan meesha dulmiga ka jira inaadeen horta hadafka awdal state maaha dastuur la furo maaha musharac cusub oo guuleysanaya maaha muuse bedel oo cirro ku bedel maaha muuse bedel oo faysal ku bedel maaha hadafka iyo maxaan ku dhahay amaamirta awdal state hadafka awdal state waxa weeye gobolkani inuu iskii u madax banaanaado oo ka mid noqdo ummadda soomaaliyeed 18 gobol ee gobolka ee maxaan kula soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo midnimada ummadda soomaaliyeed ay tahay first priority-ga ayaa weeyaan maaha mataqaanaa wax laloo leeyahay
أفضل سديد كم أي أبو رمي واحد لا تبشر بدي أرمها تبشر من جرت واحد لا ما تمرنا وإحنا قمتها لأن أفضل ما تحمل تمرين لكن حلد ما إنه يقار كم ذا تصالح تان كوك سقط وقطن كلا سويسرا لا يراه دو سويسرا وقطن كوي الله محام كنا ذا قارة يورو إن دتك كنا ولي ودتك لقبيلوجين ويا حكومة ده مشا كتير تي نظام كمشا كتير وحكم سليسين هاي هذه مجالة أي بقول قف كده جيهين أنت أي دقيهين بحث كلا سمري marka waxa leenahay hadii awdal ka degan yihiin ama shacab reer awdal ay degan yihiin gabiley gabiley inta ka degan yihiin ba iyo xukuma sala awdal marka waa nidaam aan ka hadalnay oo aan ka qorsheynay oo aan maabkiisi sameynay oo balaankiisa la sameeyay way ee gabiley haday leedahay beesha dhaxanti haday leedahay anagu Soomaaliland baan ku harana de Soomaaliland haday ku harayaan ku haran laakiin shacabka reer awdal diyaar uma aha dastuur la furo diyaar uma aha tabasho laga jawaabo diyaar uma aha ma taqaanay in waxba la saxay la yiraahdo diyaar lama سوال واحد لا سنبوس لقى إعلامي ما لعنا صدق يا صدق صنع واحد لسوقي رجال أو ذل واحد سوقي أي لا هاي ور أمضى الرجوي جو أنت سومالي سوق النبل أو واحد وضيع لنا لاس علي خليف قال يربع واحد كل أنت كي ولا ور أنا جا سومالي أرحمنا ور بل واحد هاي نكشة قين ولا ديدي ولا رجس ماي بروفيسور أحمد إسماعيل سبتر واحد سمي واحد لا خروج كسياسات بسمين خروج كي مركي برعمرين ولا توشي واحد لقو توشي واحد ذكر لقو توسينين رجع ذكر توسينين بدل هرجيسة يوم حاكم موسى بيحي أنت كل حيران فكرك أي هيان مسكح لك جتيرة أنا عدل كان حريصني أنا جا وثق أنا أسو هالجني أنا جا إسكال إسنا بانو نهاي وروح إسنا محيري محو هاي نكلا هذا حال أبيب ورإسنا يوم 91 كيف ولا بعيا إلى تتريبولي وهذا ما تهي ما أنت واحد لجوسو عشري وحنا هاي نكلا مجاهد بانو هاي مجاهد غير أوضل أنا نكسو كذا أنا قبل كأوضل وليبا دقاني دقالة كنت عمي كسوتش هذا قول كاوضل and والا يقانا موسى وقرانا يا باتا موسى دادك اولاد دقالة ما يان كمي دهاني قو وديار كوية هاي اولاد دقالة ما او قوذومي الى هدا حتى سياسة دهان وقوذومي بان كمي دهاي وحان كلها هاي رير اوضل سلاح روشيك ديار وما اها ان سامي قيبسي يو بحوالا ييرا شدن بي سامي بوسا لغا لاوي رينتي ذا ودن بيسا ان ودي رايو ان هرقيسا وحوي ان وحان لي هاي انكالا قوما لا آنو انكالا قوما ما لا آنو بان لي هاي وانكالا تقني نيوال با قبل كيسا الى هاي وحو كسيو اكو هلو لكن ما انتا مالين ماها لغا هدلو وحان لي سامي قيبسي ماها موسى حتى ديارو ماها انو غيه انو موسى ديارو هاي رقبا دورش السوكية دورش حتى كمدع السوسة مالانو ورغه مامل كميشة كتيرة موسى ديارو محتين صوب ان دورش عاك ديارو ماها saad raadada waxa la yeeyay rag badan oo beeraha gal xajis oo la khalday oo maanta la leeyahay waa markii nida lahayo muuse uma ogola mana aaminay xitaa muuse uma aaminay xitaa inay xitaamaysay yimaadaan marka muuse meeshan boqortooyir buu ka sameysanaya oo uma taqaanaa dadka ku abuse kareeyo abuse dambe oo meesha ka sii soconaya ma jirto dadku waa isku tooseen maanta marka waxa la yeeyay hargeysa aan kala qoomal aan shacabka riyaad la wax leey war maanta waa maalintii aynu arinteena ka tashan lahayn gobolkeena oo madax banaanan lahayn een hadii 33 kaas tan hargeysa ku jirnay ay reer awdal gobolkooda cashuurtooda iyo nidaamkooda resourcekooda ay la soo bixi lahaayeen oo mad Soomaaliyeed kamid ahaan lahaayeen maanta salaar cirkan gaarayaan gaari lahayn maanta dayaxaynu tagi lahayn laakiin maanta waxaanu arkaynaa inay day aynu wali meeshii aanu ka sii dhaxfaqno horgalayaashu ay sii dhaxsadaan nin kasto horgala ahna waxa leeyahay halka maxamed abiib ku jiro maanta aad geli doontaan nin walba maanta iska dhigaya inuu muuse u raxleynayo oo muuse uu si daba sido waxa lay godkaas aad geli doontaa saddex nin oo maadeena ku tashan doona oo aadami iyo maxan kula muuse iyo ninka maxan kula laangana ku tashan doona marka intaas aan ku soo gabagabeynay waxaan leeyahay guuliyo gabanimo guushana waxaan leeyahay waan gaari doonaa